xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa fadhigoodii maanta dood adag ka yeeshay sixir bararka saameynta ku yeeshay Soomaaliland oo maalmihii ugu dambeeyay ay goluhu ka doodayeen xildhibaanada golaha wakiilada ayaa aragtiyo kala duwan kaga hadlay sidii wax looga qaban lahaa dooda iyo shaqada bangiga dhexe xildhibaan Cabdiqaadir Askar Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ayaa isagu golaha wakiilada u soo jeediyay in la laalo go'aamadii laga soo saaray adeegyada e-dahab iyo sat service oo la sheegay in ay saameyn ku leeyihiin sixir bararka dalka ka taagan waxana uu xildhibaanku hoosta ka xariiqay inaanay haba yaraatee wax saameyn ku lahayn adeeggaasi sixir bararka waxana uu yiri arrimo halis ah oo arrimo waqti soo jeetay ma aha arrimo si hawl yar inta guddi loogu saaro ay xalkeeda keeni karto laguma dhahayn karo xalkeeda muddo yar oo 3 bilood iyo 6 bilood waa khalad waxaas waa arrimo dhaqaale khusaya way gashay muddo soo jeetabaysay way soo ifbaxday waxa lagaga daweysmayaa ama dawadu waxay noqonaysaa sanad iyo 2 sano inay sii jeetanto arrimahaas oo kalena laguma galo si degdeg ah marka waxaan jiraasad la sameeyay dawladdu soconaysa muddo 3 bilood ah inay raadsato talayaal iyo dhaqaaleyahanno hadii aanay kamid ahayn xukuumadeeda in banka dhexe loo sameeyo board of directors cusub waxaa xusuusataa xeerkii banka inuu waajib ka dhigay in la sameeyo wax la yiraahdo board of directors ama guddiga maamulka sanadadii hore waxaa jiray in la magacaabo board of directors ka kooban tuchart hadda eegto board of directors ka xukuma banka dhexe waxaa ku jira dahab sheel iyo telefoon iyo bahar leeda nimanka ugu waaweyn wax soo dejiya nimankaas waa nimankii la kontrooli lahaa ayaa maamula oo board of directors ka siyaasadiisa gooya banka dhexe siyaasadiisa gooya taasna waa khalad la galay oo u baahan in si degdeg ah xal looga gaaro si loogu biiriyo dhaqaaleyahana sidii xeerka banku qorayay la hubiyo inay dadkaasi yihiin dad waxu taraya banka dhexe aan ahayn kuwa lugta jiidaya waxaa muhiim ah in la xakameeyo miisaaniyadda sanadkan iyo sanadka ku xiga waa muhiim in laga noqdo go'aamada hadda la soo saaray ee soo saaray guddidii xukuumadu magacowday si degdegana looga noqdo waxaa ka mid ah kuwii lagu xakameynayo saadka iyo daabka way ka darasaa waana aaminsanahay way uga darasaa sicirka iyo sicir bararka way uga darasaa Ahmed Xuseen Jaamac Star TV Argeysa.